waxa laga yaabaa inaad adigu ka mid tahay dadka la dhib calool xarig ama calool istaagga oo aad isku aragtid qaar ka mid ah calaamadaha lagu garto calool xarig sida xanuun markaad saxarada dhigaysa, calool xanuun, dibiryo, duucasho badan, cuno qaadashadoo yaraata, xanuun markaad saxarada dhigaysid, saxaradaadu adkaato, iyo calaamado kale oo badan. Si aad xal uga heshid, fadlan dhammayso muuqaalka. Waxaan si gaara kaga codsanahay in aad muuqaalka sheer gareyso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan, maadaama waqti badan iga galay. Sidoo kale, bejka follow dhig si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad. Calool xarigga ama calool istaag waa markii saxaradaadu adkaato oo aad dareento inay si dhib ah ama xanuun badan kaga imaanayso saxarada. Qofka haddii laba maalin gudahood uu ku saxaro waayo, qofkaas waxaan dhihi karnaa calool xarig ama calool fadhi ayuu leeyahay. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaad ku garan kartaa amaad ku aqoonsan kartaa in aad leedahay ama aad qabto calool xanuun amaba calool fadhi? Haddii aad calool xanuunka leedahay ama calool fadhiga, waxaad isku arki kartaa qaar ka mid ah calaamadahan. Waxaa ugu hore xanuun markaad saxarada dhigaysid. Sidoo kale, waxaad isku arki kartaa calool xanuun, dibiryo, duucasho badan, cuno qaadashadaadoo yaraato, xanuun markaad saxarada dhigaysid, saxaradaadoo adkaato, iyo calaamado kale oo badan. Su'aasha kale oo isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa sababa ama wakeeno calool xarig? Calool xarigga ama calool fadhiga wuxuu dhacaa marka xiidmaha amba mandhaciiraha ee saxarada ay ka dhuuqaan biyaha, isla markaasna murqaha xiidmaha uu awood u yeelan waayo in saxaradii uu riixo ama uu iska saaro adkaasho ku yimaada saxarada caawadeed, maxaa yeelay biyo ma lahan saxaradaas. Waxaa kaloo keeni karo xaalado badan sida in ay yaraato cuntooyinka qaadashada cuntooyinka fiberka. Qofka haddii uu in badan uu cuno cuntooyinka white foods-ka loo yaqaano oo burka laga sameeyo sida bariis iyo bariiska, maxaa yeelay cuntooyinkaas carbohydrate-ka ayaa ku badan, sidoo kale fiberkana way ku yar yihiin iyo protein-ka, waxaa ka dhalan karo in saxaradaadu adkaato. Sidoo kale waxaa keeni karo haddii jirkaaga uu ku yaraado biyaha, gaar ahaan dadka aanan cabin biyaha ku filan xilliga soonka ama ramadaanka. Waxaa kaloo keeni karo uurka. Sidoo kale, hooyadu markay dhasho kadib waxay isku arki kartaa calool xarig ama calool fadhi. Waxaa kaloo keeni karo ama sababi karo calool xarig fadhiga badan. Qofka haddii uu fadhigiisu u badan yahay, waxaa laga yaabaa inuu isku arko calool xarigga ama calool fadhiga. Sidoo kale, waxaa sababi kara daawooyinka qaar sida daawooyinka qalajiyaha iyo daawooyinka dhiig karka loo qaato iyo daawooyin kale oo badan. Waxaa kaloo keeni karo cuntooyinka la shiilay iyo waxyaabaha ay ku badan yihiin kofeyinka sida kafeega iyo shaaha madowga kale, iyana way sababi karaan ama way keeni karaan calool xarigga ama calool fadhiga. Waxaa kaloo keeni karo xanuunka baabasiirka loo yaqaano iyo dabacsanaan ku yimaada mandhaciiraha ama xiidmaha. Waxaa kaloo keeni karo cudurka walwalka, iyana mararka qaar wuu sababaa calool xarigga amaba calool fadhiga iyo xaalado kale oo badan. Sidee ugu hortagi kartaa calool xarigga ama calool fadhiga? Intaadan daawo raadsan, waxaa wanaagsan in caloosha aad u jilciso si dabiici ah adigoo raacayo qodobadan. Qodobka ugu horeeyo, cunooyinka fiberka leh oo caloosha jilcinaya sida boorashka, umishaarida, koostada, silid macsarada, xulbada, babaayga, iyo guud ahaan waxyaabaha fiberka ka samaysan ama cuntooyinka dalagga sareenka ama qamadiga kale, waxyaabahaas waxay jilcinayaan saxarada amaba caloosha, oo waa inaad ka fogaataa cunooyinka saxarada adkeeyo ama caloosha adkeeyo sida cuntooyinka white foods-ka burka ka samaysan sida bariiska, baastada, maxaa yeelay cuntooyinkaas fiberka ayaa ku yar, sidoo kale nafaqada protiinadani way ku yaryihiin, carbohydrate-ka ayaa ku badan. Waxaad ka dhaxli kartaa calool xarig ama calool fadhi. Qodobka labaad,
سياد ووهرتكت على الحرنك أما على الفنجة عنتوين وإن أي قيبك هذا فروتك أما ومراه محايا لي بيبادن أي ليهين وعلاش أي سعود سيراه حكمي ده بابايك أفكار ده تفاح يقودهان فروتسك عنتوين وإن أي قيبك هذا قدار تعقار سيدا كوستده بتاتي معانك بركولاه يقود أهان قدار تعقى سيدوك لك سياد أقوار تكتب على الحرنك أما على الفنقة وإن أد بيه بدن عم حيالي هاد دي جيركا وبيه وكوير سيدوك لك واحد كوار كرتا على الحرنك أما ما على الفنقة سيدا سعوكي واحد ونكسن إن أد بيه بدن أد قادتيد ما دام ما لنتجيودن وحالد حرادة أقصم سيدوك لك وإن أد جميع سيسميسا سيدا رعلانت يأردك هادي فنيغا وبطو وحاكو زيادة دونو على الحرنك أما على الفنيغا حكالو لو باهاني هاي إن أددك وغو جبابت فريمه على شكاسو غاره وهادي أدسولي وباهتو ددك وآدو حكالو لو باهاني هاي إن أدتعماشي سليدها الدبيعيها سيدا سليد معسرد آد أي أوناك سنته وعلاش أي سعود سينيس قدوك وغو دنبايو هوبي بوس كمسكول فريسي سالو كلاك marka tusuuliga ku jirtid waa in ruugaad sara u qaada oo ka sareeyo heerka miska sidoo kale waxaad adeegsan kartaa kursiga loogu talagalay in lugaha sara u qaado sida uu jeedaa muqaalkiis waa in aad isticmaasho kursigaas xilliyada tusuuliga ku jirtid fadlan haddii aad ka cabareysid ala xil ama ala fadhi waa in aad isbeddel ku sameysa cuntooyinka aad cunays oo aad ka fogaataa cunooyinka fiberka ee ku yar cunooyinka waxa ka mid ah cuntooyinka white food iska loo yaqaan burka laga sameeyo brisk iyo pastada maxaa yeelay fiberka ayaa ku yar nafaqadana way ku yar yihiin carbohydrate badan ayaa leeyahay caloosha ma socodsiinayo sidoo kale waa inaad ka fogaataa saladka ama wadaangada iyo hilibka cas hilibka cas bedelkiisa waxaad ku bedelaysaa hilibka cad sida digaag iyo kalluunka ayaad ku bedelaysaa sidoo kale waa inaad ka fogaataa cunooyinka laga helo maadada gluten-ka loo yaqaan haddii aad sameysay guud ahaan qodobadii aan soo sheegay oo aadan wax isbedel arkin markaas waxaan kugula talin lahaa inaad aado xarumaha caafimaadka ee kuugu dhow si lagu qoro ama lagu siiyo daawooyin fadlan ha iloobin inaad muuqaalka sheer gareyso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ugu faa'iideysta sidoo kale bejka falowdi si kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo muuqaalkana لايك بدن سي سو دد بدن اوغاه انكسر كسو دبا غبينا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.